خوفك ما يعيش مغلا قعنت هاتهو يتعانق واقله رحمن بوي معلمو والروقي مجرتن بوي تيجر وانا جوقنا ابقال بوي الريواي كنا جرار بوي مسامير تاوي مسامير يبراك والكحيسد ما اصبح ران والورادو يقاوني ورنيو والرياديا هي ملهل ورعدا ودينا سو saaga ninka ma lahayn neeyo waatiido jooga waliraado iyo dhuuya waraa bilaalo adi fasiix ma taa adi ninka raadiso oo saado jooga braad neeyo habadaan dhucusina ka warjiri ba braad maalmaan quruxdaada ka shakisna 40 ka ku jirtaaye markay dhimatid soo wax he maxaa ku soo wac bro ambalaas oo isbitaalka ka gaarsiisa aku soo dir lahayay soo wac okay bro taleefanka lahayd ugu dhageysanaya bilaalo qorax kula ka inta socota saaxa wadaan diista oo socdaaniyo xaga doonaysa mark niyo isha ay xanuunaysano okay salaahay mark niyo waxba kama maqan subhanallah waxaan ku sheegaa marka aan diista oo socoto titoor xabeeba kasoo sakay kulli xabliis si lagu jeekey caafimaadkaaga saaxa waayanta wallahi tinta igu badato titoor xabeebka tinta mi jiraaybo daan diista inoo iga cabsadaan ka baqa maya tima jiro laakiin muufi macsal ay qeybiya wallahi ma dhaafta hadaan ga gaarsiina no arhaaji gubrigo askeen beesadeeda karaba ala buu gadeenta ii soo qabo yes deenteedo ii kala caad dukaanka soo amira haaji deenta ma isirta arya deena sheegina meesha uu buu ga bilaal ka qoro waayo haaji bilaal ka ma salaam khabiltu abiltu war khabiltu de abiltu war waxaan tan gamaxo ah khabiltu de ya siicu aan ya faabes iswaameyne ee baasha naga gabagabey aan xarootagne meesha naga diryaaqay naga tag xaraan jirsaate ah maayge bura bilaal subaxni asab kala inta lay sheego saaxow sab wixii magaalada mawlid ah dhawa soo ru qaqa haku gee mawlid ka soo tinaayno waaga mawlid soo tisma guri dilara shina u dhumahay waan khawaneena tartanka caadis leeyasha adduun diyaar muutiin inaa ka qayb gashaan inta diyaar waa farta hataa adiga hawla dhays maxaa farta u taagilaada braada ila gacanta ka ajisayno maana gadag waxaaga caajis maaha cudur aan ku haa moodana madaxweyne maanta waxa socda wafdi carbeed waxaan loo baahan yahay si qurux badan in loo soo dhaweeyo waayaan wasiir hablaha oo wax dalkana ha lagu soo darso dhaweyn tafadal ya rais shukran ya habibi واو البنت هي الروعه يا قدامه امشي في السياره هذا البنت ليش يا رئيس الى اين جيت في قبر صومال انا هنا مشروعنا سيئ هذا كوعني لا مشكلة كل بنات الصومال حلويون انا بدو بنات الصومال جملة لا اله الا الله ما دي جملة تقاذنس نعم يا اخي نعم وريا عرب سودا وينجري شكرا ebo armano habaray dhalalaaniyo warniyo aad ma soo waalataade saaxa waan ma waalane wax kasto oo ku sameeyay dhalalaada habartaniyo acuudko war habara 4 sano dhaafta dhalimaa saaxa ka doon noo 4 ma haya odow walba haday aroosto waa dhalalaada subhanallah war garowa oo hadan inta soo diya soo furay maadan si aroosi hadaba barka la qab war naga tagniyo habar qooley oo dhimooda oo $3 aan kasoo bixiyo way doqonyo isbuuc hor imaanka ila ka waligeed ku dhalin madashada shirkayni waa inoo dhamaaday yaa dood qaba gudoomiye aniga oo waa maxay gudoomiye maadaama aniga milif ahay oo idinkana niyey keen waa inaad dakhliga la badiyaa awl ayay qalad ahayd adigoo nuucaan in gudig lagu soo daro ka bax shirka barayri bartan ino صباح حبيبي صباح صاحبي واسمك ودورك بروينك حي حبيبي $10 ريساتور اوكي بيبي سوق وحير بحسو ايش قاعد هنا ها يا هذا نكمل هذا لنا اه صح واو سو ايش قاعد برو امتحانك والله هو ادقي ابقال تضوء ريح وين جديد اوه ورقه رضي طمن يا مخر وريا مرسله ما هو ما سوى حق صغرت abeelo baqaro maqaar ii gabe waxnaga waxa uu iska waydiineyna cashirada soo qaadan istaagadi tuugsi magana alla elay uda dameeri macsaro riyab gal uda bilinix iyo xooladadu er xamar uda qalad oo ka faa'iideys abar gidir uda saxwa la saxbiyo
نوديب على كوديبي الله كاشك واكسوتك فيسينو ترولال $1 راني تورته ممكن سويل سوسي عدل بلاوني $1 كيش دقماهن باورا كراحيرو رمود نقيا ساقدان ايجي حرنتي بريان العق ميلاك لقيا الله انيو اكوان كواب بحسيني بليان ودافي راحب ايد دادنو والله وديلو سالعقتان كليا وقت والله ساحاو عان اللي بدي ذك اللي ايوانها كوديبا ايسو ايبنو يا No, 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 no.